dowladda soomaaliya ayaa ugu dambeyn si rasmiya u aqoonsatay una ogolaatay somalilan muddooyin ays hayeen kadib markii safiirka soomaaliya ee qaramada midoobay uu si toosa qaramada midoobay uga horsheegay in somalilan iyo soomaaliya ay midoobeen islamarkaana ay mar kale kala baxeen safiirkan lagu magacaabo abukarbaalle oo qaramada midoobay u fadhiya soomaaliya ayaa waxaa khudbad uu ka horjeediyey golaha qaramada midoobay oosi rasmiga halkaas uga sheegay in dowladda soomaaliya ay aqoonsanayso somalilan islamarkaana ay u ogoshahay wax walba oo awood sheegasho a haddii dhinaca itoobiya ay faraha kala baxaan deegaanada somalilan dagaallo toosah ayuu sheegay in soomaaliya iyo sidoo kale itoobiya ay dhex mareen islamarkaana ay ku dagaalameen agga jigjiga iyo soomaali galbeed waxaase uu sheegay in hadda ay usoo dhigteen deegaano ka tirsan somalilan taasoo aysan aqbali doonin doodaad adag ayaa si toose uga dhacay xarunta qaramada midoobay waxaana si weyn dadka qaybtood iyo dowladuhu ay ugu doodayeen itoobiya iyo garab istaaggeeda halka kuwo kalena ay soomaaliya garab taagnaayeen dooda waxaa hareeyey magaca somalilan oo qof walba afkiisa kasoo baxayay golahan ayaana sir rasmiya safiirka soomaaliya ee qaramada midoobe u weydiiyey somalilan iyo waxa uu ka aaminsan yahay ama ka yaqaan ninkan safiirka sir rasmiya ayuu u sheegay in kama dambaysay tahay aqoonsiga somalilan oo u sheegay in ay ahaayeen dal madax bannaan oo gumaystihii ingiriiska xornimada ka qaatay kahor inta aysan gumaystihii talyaaniga soomaaliya xornimada ka qaadan waxa uu sheegay wixii xilligaas ka dambeeyey aabbayaashii in ay midoobeen islamarkaana ay dhisteen jamhuuriyadda soomaaliya balse waxa uu hoosta ka xariiqay in tacadiyo ay ka garaabayaan oo ay og yihiin kadib koob iyo sagaashankii somalilan dadkeedu ay go'aansadeen inay ka go'aan soomaaliya inteeda kale ninkan lagu magacaabo danjire abukarbaalle waxa uu si rasmiya hoosta uga xariiqay in dowladda soomaaliya ay hadaba diyaaru tahay in qaramada midoobay ay aqoonsato somalilan waa haddii etoobiya ay meesha ka baxayso safiirka etoobiya ee qaramada midoobey ayaa dhankiisa dood adag halkaas kala hortegay wuxuuna sheegay sida laga dhadhansan karo hadalka safiirka soomaaliyaba in aysan gebi ahaanba qarannimada iyo dowladnimada somalilan ahayn middood ay ka jirto waxaana si rasmiya uu u sheegay in dowladda soomaaliya ay sidaa hadda safiirkeedu sheegayaba og tahay somalilan inayba xornimada iyada kaga horaysay waxaa sidoo kale ay si cad u sheegeen in lama horaanay noqotay qaadashada go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarkaa ee dhinacyadu ay samaynayaan si taas ay u suuro gashana waxaa lagu sheegay inay tahay tii ugu habooneyd ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen iyo sidoo kale go'aankii ugu fiicnaa ee ay hoosta ka xariiqi lahaayeen dowladda somalilan ayaa hadda waxay umuuqataa inay tahay magaca ugu weyn iyo qadiyada ugu muhiimsan ee dunida haysata qaramada midoobay iyo golaha ammaankuba kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen magaca somalilan waxau ahaa midka ugu badan ee lagu hadaaqayo tasoo qayba badan oo ka mid a qaramada midoobay safiirada fadhiyaahi ay caddeeyeen sida ay u aaminsan yihiin qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada somalilan arrintan ayaana waxaa lagu sheegay mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan uguna macquulsan ee dhinacyadu ay qaadan karaan dowladda somalilan ayaa waxay si rasmiya ugu muuqataa in markan horumar ay ka samaysay islamarkaana ay heshay wadadii ictiraaf raadinta iyo sidoo kale halkii rasmiga ahayd ee laga heli lahaa aqoonsiga somalilan keliya ma ahan golaha ammaanka iyo qaramada midoobay fadhiyadooda waxaa lagu soo qaadayo magaca somalilan iyo doodaha la xidhiira heshiiska somalilan ee etoobia balse sidaan oo kale waxaa iyana lagu soo qaaday dhankaas iyo fadhiyadii ugu dambeeyey ee urur goboleedka igaada wadamada dhexdhexaadka ah urur goboleedka waa ururka midooda africa ururka bulshada bariga africa oo soomaaliya ay geysay iyo sidoo kale midowda africa kulamadoodii kala duwanaa dhammaanba kulamadan waxaa lagu taageeray dowladda etoobia iyo sidoo kale dowladda somalilan soomaaliya ayaana weji gabax kala soo kulantay dhammaanba kulamadii kala duwanaah ee urur goboleedka igaad iyo midooda afrika iyadoo dowladda soomaaliya ay si cad uga soo horjeysatay dhammaanba qodobadii kasoo baxay iyo sidoo kale waxyaabihii dhinacyadu ay hoosta ka xariiqeen dhinacyada kala duwan ee somalilan iyo etoobiya ayaana tani waxay u ahayd farxad iyo raynrayn kadib guuldarrada dhabarka loo saariyey maamulka soomaaliya dowlada soomaaliya ayaa waxay hadda ka fakaraysaa qorshe ka bedelan midka miiska u saaran iyo sidoo kale tallaabo ka dhigi karta in loo baahan yahay sida ay tahay inay uga fakaraan xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda dowlada soomaaliya ayaana arrintan waxay ku tahay dhibaato xoogle dowlada soomaaliya meelaha ay geysay qadiyadan ee sida weyn magaca somalilan looga maqlay waxaa ka mid a ururka jaamicadda carabta iyo ururka iskaashiga islaamka labadaas urur oo aan lahayn awood tayo iyo tigaad sidaa usii xoogan ayaana waxa ay taageereen dowlada soomaaliya waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in si gaar ah soomaaliya xaalad nooca oo kala ay ula kulanto balse cid walba waxay ka dharagsan tahay in wadamada iskutaga wadamadajamacadaatwdamaa ubahobay ururka jaamacada isla carabta iyo sidoo kale ururka iskaashiga islaamkaba inaysan wax badan soo kordhin karin marka laga fiiriyo qadiyadda falastiin iyo sidoo kale qayladhaanta cambaaraynta iyo waxyaabahan macnaha lahayn ee inta badan ay ka soo saarayaan dowladda somalilan arintan waxay mar kale utahay farxad in ururada iskaashiga islaamka iyo jaamacadda carabtu ay magaca somalilan si weyn uga doodaan qaybtoodna waddan ugu yeeraan waxay mar kale tusinaysaa aqoonsiga somalilan oo carab ka saaran islamarkaana afka baarkiisa qolo walba u saaran oo ay doonayso in wadada cun ay furanto si ay dhammaantood ugu dhawaaqaan in somalilan ay aqoonsadeen waliba waxaa la rumaysan yahay in wadamada ugu awooda badan ururadan jaamacada carabta iyo iskaashiga islaamka oo imaaraadkuba uu ka mid yahay ay si weyn qadiyadan ugu taageerayaan somalilan iyo etoobiya sababtoo ah imaaraadka carabtu waxauu heshiis ganacsi kula jiraa somalilan oo dekeda berbera iyo ganacsiyo kale ah haddii la hor istaago heshiisyada kala duwan ee dowlada somalilanna waxay u arkaan intani ay saamayn doonto sidaas awgeed waxay qaateen go'aanka iyo tallaabada ah in meesha laga saaro wax walba oo saamayn ku leh dhankaas iyo markala fiiriyo dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda gaarkaah ee la xiiira dhankaa iyo ee m waxay haysataa markan garabkii ugu weynaa etoobiya oo africa wax laga weydiinayo urur goboleedka igad iyo sidoo kale midowda africa dhammaantood si weyn aya u taageersan yihiin dowladaha dhanka ganacsiga ku horeeya sida imaaraadka iyo sidoo kale wadamada kale ee sacuudigau kamid yahay iyaguna waay taageersan yihiin adiyada somalilan wasidoo kale adiyadan si wayn u taageersan dhammaanba wadamada midoda yurub ingiriiska iyo sidoo kale maraykanka waxaana tan ay ka dhigaysaa in somalilan markan ay haysato fursaddii weligeed ay baadigoobaysay dhuuxa wararka amuraha uu idin kugu talagalayn waa intaasi amaano allah